halkan aan ku suganaa waa saylada xoolaha ee degmada Deynile oo aan saaka soo booqanay waxaana u kuurgalay maadaama lagu guda jiro 10kii u horeeyay ee Dulxija sida suuqa ariga lagu kala gadanayo ama se lagu kala iibsanayo waxay noo sheegeen dadka halkan ku suganaa qiimaha kala gadisan ee ariga lagu iibsanayo sanadkan iyo sanadka hore waxay ku kala duwan yihiin sanadkan maadaama ay abaaro badan dalka ka jiraan xoolaha suuqa lagu yiminayo qaarkood aad ayay u liitaan sababtoo ah xooluhu ma hayaan quud ay cunaan oo abaaro baasan ayaa dalka ka jira waxay noo sheegeen in sanadkan iyo sanadkii hore ay isku dhaweyn isla markaasina sanadkan isbeddel weyn ay dareemayaan sidii hore ma ahan waddanka abaaraha ka jira ha ka jiraano haddana meel hadda roob galay ee go'doon ha jira oon arigi maahayn haddii naqato wqooy iyo haddii naqato koofur siibo koofur hadda waa go'doon wqooyina arigeedu waa diloon arigu hadda waa qaali dhanba hadda anaga noo armay haddaan xoola leenahay laakiin wqooy waa abaaro saa'id way yimaadiin xoolaha waa raadiyaan waana wataan waa iibsadaan waana soo doontaan laakiin xooluhu sixir ka hor oo lagu iibsan jiray hadda ma ahan kii hore aad u wacnay sanadkan abaarihiisa badan dhinaca waqooyi weliba aad iyo aad u hooseeya suuqa xeeladii sidii loo iibsanaya hadda waa saad aragtaan waa isbedeli karyaa qiimaha hoos u dhici karaa anagu hadda saad u jeedeen hadda wax ka badan ma hayno waa sa hadda arkaysaan hadda waa kaasa anagu qiimo kor u socda ma hayno wax hadda kor socda wax hadda kadib wax laga maqan waa allah waclan hadda qiimahaasaan kugu kala sheega waa neefkaas inta lagadi karo inta hadhowti noqon karo inta hadhowti lagu weyi karo waxaan kaaga sheega waa neefka ugu raqiisan waa 30 waa 25 neefka qiimihiisa ugu qaaliseena waa 95 noqon doono 120 oo hami lahaya waay hami hadda lahaya maaha beec hadda fadhiya maaha waa beec la sugaya yacni 110 neefka birimiisa 120 110 130 ambuu galaa la sugaya waay waa wax la sugaa wax lahaya maahan hadda waa wax naga maqan hadda walaal hadda macaanta suuq kala socda anagu ma hayno hadda wax iibaad hadda wax feel ugu jiro iibsanaa ma hayno anagu saan rajeyno oo sugayno waa saas waxna soo gaaran weli hadda hayno oo noo kala socda ma jiraan laakiin waxaan sugayno ku niyad weyna waa intaas neefka birimaas 130 120 wixii markaas rabeena siinaa inaan ka siisano kalba sida qarashku u yimaado oo qof u soo galo ay wax ku soo socon karaan oo magaalada u kala socod inay hoos geli doono inuu kor u kaceyn doono ma hayno wax naga maqan waa laakiin sa hadda u jeedna anku beec ma hayno waa rajeynayna waa sida rajadu naata oon jecelna wayo ilmo korsaana suuqa waa ku ilmo korsanaa waa saan rajeynayna waa oon jecelna inaan ku helno ariga iimi sheegtido waa wuxuu qaali naqaha iimi sheegtido mugala gaare bisha 9-keeda qiimuhuna maaha meel sar go'an oo la isla og yahay maalin maalinta ka dambeysa qiimaha arigu waa isbedelaa ariga halkan lagu iibinayo wax laga kala keenay qaar ka mid a gobollada dalka cabdiwahaab maxamed jaamac cabdiwahaab ruuji warbaahinta dalsan muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta